dalkayto biyaaya looga baroor diiqayaa afar sarkaal oo sarsare oo lagu dilay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay maamulka amxaarad ee dalkaasi habeenkii sabtida. Taliyihii ciidamada Itoobiya General Zera McConan iyo sarkaal kale ayaa waxaa toogtay mid ka mid a ilaaladiisa gurigiisa oo ku yaalla magaalada Addis Ababa. Sidoo kale madaxweynihii maamulka xabashida iyo la taliyihiisii ayaa waxaa lagu toogtay caasimadda maamulkaasi Bahardar. Calanka waddanka Itoobiya ayaa hoos loo dhigay iyadoo tacsiyo baroor diiqay ka socoto telefishinada iyo idaacadaha waddankaasi. Madaxweynaha maamulka xabashida oo xafiiska kulankula lahaa la taliyihiisa ayaa kulanka lagu dilay. Waxaa kaloo dhaawac culus lasoo gaarsiiyey xisaabihii guud ee maamulkaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in weerarkii afgembiga ka dhacay deegaanka xabashida waxaa hogaaminayay madaxii amniga gobolkaasi Asamin Tigisa, kaasi oo markii dambe cararay. Asimi Tigisa ayaa sanadkii 2008 la xiray kadib markii isku dayay inuu inqilaab ku sameeyo dowladdii Male Sanaawi. Sanadkii hore ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cafis u fidiyey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay isku dayga afgembigaasi ka dhacay maamulka amxaarad ee dalkaasi Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda ayaa tacsi loogu diray dowladda Itoobiya madaxdii lagu dilay weerarada ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Bahardar. Weerar ka dhacay magaalada Bahardar ee ismaamulka amxaarada ayaa lagu dilay madaxweyne ismaamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shacabka kala hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa isagu goor horeba cambaareeyay isku dayga falkaasi isagoona ugu baaqay ciidamadu inay difaacaan dalkooda.